السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهبدا كل انتو ناس كن سو دواد برنامج كنا فنقين داك سمي لليغا اسبين تدبعات كسو كل مدك الدول نعيارو فلا داود دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوكتو دا نو حير مقال كان شير غراي وحمر كو وقت بلاونا محل لغا بر تدبعات كي لواتن تدواد لليغا اسبين نعياري عياريستي سوحال بالله وجمعة افرت بيش مارس وكل انكي ووهري سفيلي سفر وعيكو عدين دي بورتيف البس عيار تان حيكوسو إلا تبربدع إبري إبر إنكستو سفيلي لتاكي لودب عودي لوميان haddana ciwaanka ayaa qaateen sababtu waxa u soo hor gashay ciyaaradkan 8 kulan oo ay safar aan liga Spain shabaqooda lama gaarin waa kooxda ugu bandhiga fiican marka la fiiriyo shan tirooyin ugu caansan ama waxa la yaqaan top 5 leagues laga meelo ay kooxda bacan away aad 8 kulan oo xil ciyaaradkan shabaqada difaacatay kulamadii sabtiga la ciyaaray 5 bisha Maarso waxa bilowday Osasuna hal gool ibar kaga baxay kooxda Villarreal saaxiibada qiimaha badan ciwaanka waxa qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Jimmy Avila oo jacayl gaar ah kaga dhaxay kooxda Villarreal maadaama uu diiwaan gashantay 4 kulan ee ugu dambeeyay liga Spain oo kor imaaday kulan kasta shabaqooda ayuu gaaray inaa kale Espanyol waxay laba gool ibar kaga badiyeen Getafe kooxda Espanyol daawadayaashka ma badan kulanka waxay dhaliyeen laba gool saasatan hal darba kaliya goosha ku aadiyeen macnaa waxaa laga wadaa gool ayaga dhashay gool kalena wuxuu ahaa kama waa markii labaad ee kooxda Espanyol saan sameeyay hadda koor waxay ku sameeyeen naadiga Mallorca oo October 2007 kaga badiyeen laba gool ibar gool dabcan kama ahay gool waxa dhashay kala magaca Raul Tamudo sidoo kale tan dabcan tan markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabay 2003-2004 ilaa imin kama jirto koox kale oo sidaas sameysay dhinaca kale Valencia waxay 3 gool ay kaga badiyeen kooxda Granada saaxiibada qiimaha badan ciwaanka waxaa qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Goncalo Guedes oo xilli ciyaareedkan 15 gool ee Liga Spain ku lug yeeshay 15 gool ee shabaqa Garcia iyo 5 caawin oo sameeyay ciyaaranka ugu bandhiga fiican ee Liga Spain 5 xilliyada ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxda Valencia markii laga hadlayo wadarta goolasha iyo caawinta la sameeyay hal season dhinaca kale Real Madrid waxay 4 gool ay kaga badiyeen kooxda Real Sociedad ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Karim Benzema oo shabaqa gaaray caawin la sameeyay Benzema hadda dabcan wuxuu la tirsanaa ciyaartoyda Liga Spain ugu caawinta badan taariikh ahaan sidii loo soo galay qarniga 20-aad wuxuuna dabcan noqday ciyaaranka saddexaad ee u soo gashay 100 caawin La Liga Spain oo ka sameeyay waxaana darajadan kaga horeeyeen Messi oo dabcan 192 caawin ka sameeyay horyaalkan qarniga 20-aad iyo Dani Alves oo dabcan 103 caawin sameeyay saaxiibada qiimaha badan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Luka Modric isaga wuxuu noqday ciyaaranka ugu da'da weyn ee kulan ka tirsan La Liga Spain oo ciyaaray kooxda Real Madrid oo darbad banaan ka dhaliyay maadaama uu jiray 36 sano iyo 177 maalmood dhinaca kale markii aan fiirino kulamadii axada la ciyaaray 6 bisha Maarso LG garoonkooda joogan waxaa laba gool halkaga badiyeen kooxda Barcelona oo kanba ku sameeyay ciwaanka waxaa qaatay Jordi Alba oo caawin sameeyay ninkan waa daafac ugu caawinta badan markii la fiiriyo horyaalada Yurub ugu caansan tan iyo markii laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2012-2013 ilaa iminka oo uu Barcelona ciyaaray wuxuu sameeyay 15 caawin La Liga Spain waxaa ku soo xigay Robertson oo Premier League ka sameeyay 48 caawin Arnold oo 44 caawin sameeyay Marcelo 18 caawin ka sameeyay La Liga Spain iyo Dani Alves oo muddada sameeyay 37 caawin dhinaca kale Cadiz waxay laba gool ibar kaga badiyeen Rayo Vallecano sidoo kale Celta Vigo kulan xiisa badan waxay 4-3 kaga badiyeen kooxda Real Mallorca ciwaanka waxaa qaatay iyaga Aspas oo dabcan guusha siiyay kooxdiisa markay mareysay ciyaarta 96 daqiiqo iyo 15 daqiiqo kadib markay gool kula shabaq uu ku hubsaday waa dabcan markii Wolves Aspas gool ee kooxdiisa ku guuleysato La Liga Spain oo shabaq Garcia asagoo ninkan dabcan horyaalka la shabaq 130 gool sida uu diiwaan gashan waxaan kala soo qaadan karnaa Atletico Madrid waxay ku barbarteen kooxda Betis oo ay kaga badiyeen 3 gool ee hal waa markii ugu horeysay saaxiibada qiimaha Atletico Madrid safar iniga aadan dhankaas Real Betis oo 3 gool ka badan shabaq dabcan Garcia ee Liga Spain tani waxaa dib lagu laabanaa September 2012 mar ay dabcan 4 gool iyo 2 kaga soo badiyeen kooxda Betis kulankii ugu dambeeyay isniinta la ciyaaray Atletico Bilbao waxay 3 gool halka kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Levante haatan Bilbao waxaa loo diiwaan gelinayaa daawadayaasha qiimaha badan 3 kulan oo isku xigto Real Madrid garoonkooda ku badinayaan tani waxaa ugu dambeeyay markii la fiiriyo November 2020 markaas oo dabcan sidoo kale 3 kulan oo isku xigta ay badiyeen kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Levante bal markaan aan soo qaadanay kala sareen Real Spain laatan 7 kulan la ciyaaray Real Madrid dabcan waxba ku darsaday maadaama la imaadeen 63 dibcood Sevilla ku xigan waxay leeyeen 15 dibcood farqiga u dhaxay waa 8 dibcood Real 30 gool banaan ku taala Sevilla iyo 20 gool Real waxa ku dhacday 2 gool daray Sevilla waxa ku dhacday 2 gool daray laakiin Sevilla dhibaatada qabtay xitaa 10 barbar dhacay xil aanad kan galay Barcelona saddexaad ku jiraan waxay leeyihiin 48 dibcood kuna gacanta ku heystaan 19 gool banaanka u taala xil ciyaareedkan waxa ku dhacday 4 gool daro Atletico Madrid waxay ku jiraan kaalinta afraad oo waxay leeyihiin 48 dibcood 15 gool banaanka u taala 27 gool ciyaaran 7 gool daro xil ciyaareedkan ku dhacday Real Betis kaalin shanaad u dhacday oo waxay leeyihiin 46 dibcood 14 gool banaanka u taala xil ciyaareedkan 9 gool daro ku dhacday Sociedad waxay ku jiraan kaalinta lixaad waxay leeyihiin 44 dibcood saddexda kooxood ee halka ugu hooseeya markii aan fiirin waxay kaliyeen Cadiz oo dabcan 18 ku jiraan 48 dibcood
kale 16 gool lagu leeyahay oo 27 kulan ciyaareen. Deportivo Alaves waxay ku jiraan kaalinta 19aad 22 dhibcood iyo 33 gool lagu leeyahay 27 kulan ciyaareen. Levante 20aad ku jiraan 18 dhibcood ay leeyihiin 27 kulan way ciyaareen 25 gool waa lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay horyaalka goolasha ugu badan waxaa shabaqa gaarsiisa Real Madrid oo 16 gool, shabaqa gaarsiisa Atletico Madrid 10 gool, Betis waxay dhaliyay 49 gool, Barcelona waxay shabaqa gaarsiisa 48 gool, Villarreal 47 gool, Valencia 41 gool, Sevilla 39 gool, Shan halka dabcan markii la fiiriyo Celta Vigo Espanyol shabaqa gaarsiisa 33 gool, Atletico Bilbao 32 gool, Elche waxay dhaliyay 29 gool waxaa lamid ah Levante. Baska waxaa ugu sareysa Real Madrid waxay sameeyay 14,636 baaso gool ku dhahan, Barcelona waxay sameeyay 13,611 baaso gool ku dhahan, Sevilla waxay sameeyay 12,448 baaso gool ku dhahan, Villarreal waxay sameeyay 11,369 baaso gool ku dhahan, Betis waxay sameeyay 10,516 baaso gool ku dhahan, Celta Vigo waxay sameeyay 10,444 baaso gool ku dhahan, Atletico Madrid waxay sameeyay 10,093 baaso gool ku dhahan, Real Sociedad waxay sameeyay 9,948 baaso gool ku dhahan, Espanyol waxay sameeyay 8,463 baaso gool ku dhahan, halka Atletico Bilbao ay sameeyeen 8,362 baaso gool ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan horyaalka badashada waxaa ugu badan Barcelona oo 16,300 kubada heystaan, Real Madrid 19,900, Sevilla 18,200, Villarreal 16,500, Celta Vigo 18,700. Horyaalka waxaa ugu dhisbuleen kooxda lagu magacaabo Valencia oo sii maraya 92 digniin iyo 6 casan, Getafe waxay maraya 83 digniin 5 casan, Levante waxay maraya 75 digniin 6 casan, Mallorca waxay maraya 74 digniin 6 casan, Atletico Madrid waxay maraya 74 digniin iyo 4 casan. Horyaalka dabcan kubada jooga sare ku socda labada iskuul booda waxaa ugu bandhig fiican Deportivo Alaves oo ku guuleysteen 16,900, Real Madrid waxay ku guuleysteen 15,300, Villarreal waxay ku guuleysteen 15,600, Atletico Madrid waxay ku guuleysteen 13,300, Barcelona waxay ku guuleysteen 12,900. Shootbar game koryaalka waxaa ugu badan kooxda lagu magacaabo Real Madrid, celcelis ahaan kulanka soo xiran 17.4 darbo, Real Betis soo xiran 14.3 darbo, Rayo Vallecano xiran 13.5 darbo, Barcelona waxay xiran 13.1 darbo, Villarreal waxay xiran 12.6 darbo. Barca kursiga markii aan fiirna Barca xitaanka waxaa ugu badan kooxda Real Madrid 89.1% baaskooda saxan yahay, Barcelona 87.9%, Sevilla 85.5%, Villarreal 83.8%, Real Betis 82.6%. qiimaynta shabakada iskaro dhan kasta markii laga eego horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Real Madrid, celcelis ahaan waxay haystaan 6.19 dhibcood lagu qiimeeyo, Barcelona 6.76, Villarreal 6.74, Betis 6.7, Atletico Madrid 6.68. fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar, waxaan bartaan kaga jirnaa barnaamijkeena falanqaynta La Liga Spain. Bal markaana soo qaadnaa dhinaca dabcan xoogaa ciyaartooda laga diiwaangelinayo, horyaalka waxaa ugu goolo badan Karim Benzema oo 24 kulan ciyaaray 20 gool shabaqa gaarsiiyay, Vinicius 22 kulan ciyaaray 13 gool shabaqa gaarsiiyay, waxaa lamid ah Iga Aspas oo Celta Vigo ciyaaray 26 kulan ciyaaray, iyo sidoo kale Raul de Thomas iyana ka reebin sidoo kale ninka lagu magacaabo Enes Unal oo ciyaaray kooxda Getafe min 13 gool shabaqa gaarsiiyay, Jesulo oo ciyaaray kooxda Deportivo Alaves oo dhalshay 12 gool, waxaa lamid ah Yuami oo ciyaaray kooxda Betis. Dhinaca kale Angel Correa oo ka tirsan Atletico Madrid wuxuu dhalshay 12 gool, Goncalo Guedes iyo Memphis Depay waxay shabaqa gaarsiiyay 10 gool. Dhinaca Barca markii aan fiirin waxaa ugu sareeya Sergio Busquets oo sameeyay 1,600 baas oo gool ku dhahan, Diego Carlos Sevilla wuxuu sameeyay 1,500 baas oo gool ku dhahan, Toni Kroos wuxuu sameeyay 1,400 baas oo gool ku dhahan, David Alaba wuxuu sameeyay 1,400 baas oo gool ku dhahan, Eder Militao wuxuu sameeyay 1,389 baas oo gool ku dhahan, Leonard Mendy oo ciyaara kooxda Real Sociedad wuxuu sameeyay 1,376 baas oo gool ku dhahan, Pau Torres oo Villarreal wuxuu sameeyay 1,336 baas oo gool ku dhahan, Casemiro wuxuu sameeyay 1,321 baas oo gool ku dhahan, Dani Barreiro wuxuu sameeyay 1,305 baas oo gool ku dhahan, Gerard Pique wuxuu sameeyay 1,270 baas oo gool ku dhahan. Dhinaca markii aan fiirin dishabiliinka waxaa ugu liitay ninka lagu magacaabo Martinez oo u ciyaara Bilbao oo 6 digniin 2 casaan qaatay, Duarte oo Deportivo Alaves 8 digniin yaa casaan u qaatay, waxaa lamid ah Dakanam oo u ciyaara kooxda Getafe, Denis Suarez oo Getafe asagana wuxuu qaatay 10 digniin, iyo Aldred oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia asagana 10 digniin qaatay. Shootbar game koryaalka waxaa ugu badan Karim Benzema celcelisahaan kulanka soo xiray 3.8 darbo, Raul de Thomas Spanyol 3.3 darbo ridaa, Danyuma Falil ka tirsan 2.9 darbo ridaa, Fikir oo ka tirsan Betis soo xiray 2.7 darbo, Dybala wuxuu ridaa dabcan 2.5 darbo kulanka soo xiray. Caawinta Benzema oo soo gashay 10 caawin inuu sameeyo xilcelaadkan Spain waa
ciyaareenka ugu horeeya inaa dabcan assistiga xisaabta laba gool laha gaaro waxaa ku xiga ciyaareenka lagu magacaabo Torrejo oo ka tirsan kooxda Vallecano sagaal caawin sameeyey ninka Munian ka tirsan Bilbao ninka lagu magacaabo Frutos oo Levante ah iyo Jordi Alba Barcelona mintadaba caawinay sameeyeen qiimeynta shabakadu isku dhan kasta markii laga eego horyaalku waxa ugu bandhig fiican Karim Benzema oo 42 kulan ciyaarsto 7.17 lagu qiimeeyay Vinicius oo ciyaar 23 kulan iyo 2 kulan badal ku soo galay wuxuu heystaa 7.68 Nabil Fekir Real Betis 42 kulan ciyaaray kulan badal ku soo galay 7.50 heystaa Casemiro Real Madrid 23 kulan ciyaaray kulan badal ku soo galay 7.34 heystaa Dybala 15 kulan lagu soo bilaabay 3 kulan badal ku soo galay 7.32 heystaa 10.3 lagu qiimeeyay inaa markii aan fiirna kalin sheedka mashabaqalashadka goolhayaash waxa ugu sareeya Alex Ramiro oo ka tirsan Real Sociedad 42 kulan ciyaaray 14 kulan kamid shabaqis difaacad waxay ka dhigantay 100% kulamada ciyaaray shabaqis lama gaarin Bono oo Sevilla 22 kulan ciyaaray 12 kulan kamid shabaqis difaacad waxay ka dhigantay 104% kulamada ciyaaray ama 105% shabaqis lama gaarin kaalin saddexaad waxa ku jira goolayaal ugu magacaajiran Neymar Rulli oo ka tirsan Villarreal oo 42 kulan ciyaaray 11 kulan kamid shabaqis difaacad waxay ka dhigantay ku dhawaad 46% kulamada ciyaaray shabaqis lama gaarin Sergio Herrera oo u ciyaaray Sassuolo 22 kulan ciyaaray 11 kulan kamid shabaqis difaacad waxay ka dhigantay 42% kulamada ciyaaray shabaqis lama gaarin halka Thobias Courtois Real Madrid 27 kulan ciyaaray 11 kulan kamid shabaqis difaacad waxay ka dhigantay ku dhawaad 41% kulamada ciyaaray shabaqis lama gaarin saaxiibada qiimaha badan La Liga Team of the Week ama kooxda todobaadkan ugu fiican qiimeyn shabakadu iskorad golaha waxaa loo doortay Ledesma oo Cadiz ah 7.16 kadibood wax lagu qiimeeyay difaacad waxay kaliyan Julius Kondo oo Sevilla 7.8 helay Jordi Alba Barcelona 7.8 helay ninka lagu magacaabo Cabrera oo ciyaar Spain 8.6 helay Dani Carvajal Real Madrid 7.5 helay qadka dhex waxa uu gaaminay Alcaraz oo ciyaara kooxda lagu magacaabo Cadiz oo dabcan 8.2 helay sidoo kale ninka lagu magacaabo Carlos Soler oo Valencia 8.5 helay Brengwar oo ka tirsan Bilbao 8.3 helay iyo Idris oo ciyaara Cadiz oo 8.4 helay weerarka Joao Felix oo hoggaaminaya 8.5 helay iyo Iga Aspas oo ka tirsan kooxda Celta Vigo oo 9.17 kadibood wax lagu qiimeeyay ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada xiga La Liga Spain waqtiga la ciyaar doono todobaadka 28 waxaa la bilaabi doonaa Jimco Atletico Madrid ay qaabilan kooxda Cadiz kulan bilaaban doona 11 kaabeenima xiliga Geeska Afrika taariikhda markay tahay 11 bisha Maarso sabti 12 Maarso waxaa iska war iman doona Espanyol oo safar u Levante kulan bilaaban doona 4 garanima xiliga Geeska Afrika Granada waxay la ciyaar doona Elche kulan bilaaban doona 16 magaranima xiliga Geeska Afrika Valencia waxay qaabilan Celta Vigo kulan bilaaban doona 8 barfiinima xiliga Geeska Afrika halka Valencia safar u yahay Getafe kulan bilaaban doona 11 kaabeenima xiliga Geeska Afrika kulamada xadda la ciyaaray 13 Maarso waxaa qayb ka ah Sevilla safar uga kooxda lagu magacaaray Vallecano ciyaar bilaaban doonta 4 garanima xiliga Geeska Afrika Real Betis waxay qaabilan Atletico Bilbao kulan bilaaban doona 16 magaranima xiliga Geeska Afrika Deportivo Alaves waxay la ciyaaray Real Sociedad kulankan wuxuu bilaaban doona 8 barfiinima xiliga Geeska Afrika halka Barcelona ay la ciyaaray kooxda lagu magacaabo Osasuna kulankan wuxuu bilaaban doona hadduu Al Ilm 11 kaabeenima xiliga Geeska Afrika kulanka ugu dambeeyay markii aan fiirnay 14 bisha Marso Real Madrid waxay safar u yahay kooxda Real Mallorca ciyaar bilaaban doonta 11 kaabeenimo ee xiliga Geeska Afrika guud ahaan barnaamijkani falanqaynta La Liga Spain ka sameeyayna todobaadkii 27 ciyaar macluumaad kasta kaga baahneydeen intaas aan ku soo idlinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh